kulanka wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha caalamkan, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida oo si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan socdaal aan hore loogu sii sheegin dowladda Soomaaliya ku tegay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo warar ka soo baxay madaxtooyada Kenyana lagu sheegay in afreen u hadlay Uhuru Kenyatta uu ku tilmaamay arrinka mid aan laga caroon karin inuu yahay oo iska caadiya oo uu ku booqday ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, warar aynu ka helnay xarunta madaxtooyada, waxay sheegayaan in qoraallo ashtaka ay u gudbisay dowladda Kenya oo ay ku muujinayso sida ay ugu xun tahay in Uhuru Kenyatta uu dalka Soomaaliya iska soo galo isagoo aan la soo xiriirin madaxda Soomaalida. Haddaba arrintaa maxaa ka dhalan kara? Kenya oo markay aragtay dowladda Soomaaliya inay ka caraysan tahay arrintaasi, isla markiiba martiqaad u samaysay farmaajo. Haddaba arrimaha ayaanu barnaamijka si weyn ugu falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa dad kale oo dhintay ayaa laga helay xeebaha xudayda ee dalka Yemen kadib markii dhowaan diyaarad aan la garan ilaa hadda waxa ay tahay ay duqaysay dad tahriibayaal Soomaaliya oo doon la socday, iyadoo halkaa ku dhowaad 40 qof ay ku dhinteen. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooramka uusan u dhammaystirmin, iyadoo la leeyahay shaqadii ay lahaayeen waxay ka doorbideen inay tagaan guriga ra-iisul wasaaraha si mudane kasta uu u raajiciyo in golaha wasiirada oo soo bixi doona uu ka mid yahay iyo in kale. Haddaba qodobada ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa igala qaybgalaya Xuseen Tooxow oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London, anigoo nadaarahana waan idinla socodsiinayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, socdaalkii uu ku tagay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, maxay ahayd ujeedadiisu? Dowladda Soomaaliyase sidee uga hadashay arrinta? Iyadoo warar aynu ka helnay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in casuumaad loo sameeyey madaxweyne farmaajo si loogala hadlo isla markaana looga raali geliyo safarkii Kenyatta uu ku yimid Dhoobley, iyadoo magaalada Nairobi lagu qaban doono sabtida soo socota shir ay yeelan doonaan madaxda urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo arrimaha Geeska Afrika iyo amniga, iyadoo Kenyatta uu ka baqayo farmaajo inuu u dacwoodo madaxda IGAD, taas oo ceeb ku noqonaysa Kenyatta. Haddaba arrimahaasi ayaa aad iminka murakooda u socdaa, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana ay arrinta xurguf siyaasadeed ay ka dhex abuurtay, Soomaaliyana ay aad arrintaa uga carood. Waa tahay Tooxow, arrintan ka dhacday Dhoobley sidee kuula muuqdaa, sidee u aragtaa? Asalaamu calaykum Cabdulqaadir. Horta waad mahadsan tahay fursadan mar labaad ay siisay oo ah inaan ka munaaqishoono waxyaabaha dalkii hooyo ka dhacaya. Markaan usoo noqdo su-aashaada oo ahayd sideed u aragtaa waxa meesha ka dhacay, waa arrin runtii ah maxay ahayto sida anigu aan u arko bahdil ah, sababtoo ah dalku wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay madax ama mid goboleed ha noqoto ama ha noqoto mid guud oo tii federaalka qaranka ahayd. Xilligan oo dowladdu weliba ay mashquul ku tahay sidii loo dhisi lahaa haykalkii iyo hay-adihii shaqooyin kala duwan qaba lahaa sida wasiiradii wixii oo dhan, oo aada ugu mashquulsan yihiin awood qaybsigii qabaa'ilka iyo wixii oo dhan,
haddana in lagu abuuro problemka intaas la-eg oo ah madaxweyne waddan madaxweyne ka ah oo booqasho ku tegay waddan ciidamadiisu ha joogaan ama yaysan joogine oo aanan wargelin maxay ahayto dadkii dalkaas mas-uulka ka ahaa labada dhinacba waxaa dhinacana bahdil bay ku tahay, dhinaca kalena waxay ku tahay ceeb madaxweynaha dowladda Kenya. Waa tahay tuxuu waxaa la leeyahay dowladda Kenya afeen u hadlay waxa uu sheegay inay dareensan yihiin Villa Soomaaliya in arrinta laga xanaaqay, haddana ay sheegeen inay tahay arrinta mid iska caadiya ciidamadooda ay booqdeen iyadoo aysan ahayn mid diblomaasiyadeed socdaalkaas. Ama diblomaasi ha ahaado ama yuusan ahaanin, waxa aad u baahan tahay maanta waxay tahay in aad ixtiraam baa loo baahan yahay, sida madaxweynuhu u sheegay dowladaha dariska iyo dowladaha caalamka oo dhan in ay kugu ixtiraamaan wixii adiga aad u qalanto oo ah qaran Soomaaliyeed oo jira. Soomaaliya ama ha dhutiso ama ha taagnaato ama waxay doonto xilligan ha ku sugnaato ama ha ku sugnaato 20 iyo dhowrkii sano ama 30 kii ama 40 kii sano oo u dambeeyey wixii dhibaho ay qabtay ba waxaa la rabaa in uu jiro ixtiraam oo la ixtiraamayo. Waxaa ku filan sida anigu aan aaminsanahay hal phone call oo uu soo siiyo dadka ay qusayso madaxweynaha dhiggiisa inuu la hadlo oo uu yidhaahdo waxaan rabaa ciidamadaas inaan booqdo, moraalka u dhiso. Sida muuqata waxaa la ahaa u filayaa isku ujeedo oo ujeedada meesha ay u joogeen ujeedo hadda dowladda Soomaalida ay raalli ka ahayd bay ahayd, laakiin imaanshaha madaxweyne qaran uu kaga gudbaayo xuduuddiisa oo uu ku galaayo xad dal kale, anigu waxaan aaminsanahay inay mudan tahay ama ay tahayba inay mudan tahay in la ixtiraamo madaxweynaha dalkaas kale ee la galay, loona sheego sababta iyo ujeedada uu rabo inuu booqashada u sameeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waa tahay tuxu waxaa la leeyahay madaxtooyada Kenya way dareensan tahay in madaxtooyada Muqdisho ay arrinta aysan ku faraxsanayn, haddaba si xiisada loo qaboojiyo maadaama shir igad uu ka dhacayo sabtida soo socota Nairobi, farmaajona laga yaabo madaxda igad inuu arrinta u bandhigo, ayaa isagu casuumaad gaara loo soo diray farmaajo Khamiista ama Jimcaha si uu Nairobi u tago ka hor shirka igad inay isaga iyo Uhuru Kenyatta ay is arkaan kadibna arrintaa la dhameeyo. Ma kula tahay Kenya waddadii saxda ahayd way martay? Horta waxaa la rabaa annaga laftigeena hadda sida muuqato ma hayno wax cad oo kasoo baxay oo dowladda Soomaalida xumaanta ay ka xun tahay. Xadiisa Kenya inta aanan dad la hortegin ka hor wax walba waxay ku qurux badan yihiin cidda markaas ay ka dhexeeyaan inay xaliso way hadduu qalad ka dhacay hadda qaladkii horta ma soo noqonaayo. Wax laga hadlayo waxay tahay si aanu u dhicin mar labaad iyo in laga garaabo inay wixii horta ahaayeen qalad oo sida hadda adigu ragga u hadlay dowladda Kenya ay leeyihiin waa wax iska caadiya. Aniga waxaanan caadi u arkin umalayn maayan madaxweynaha Soomaalidana inuu caadi u arkaayo, marka way fiican tahay in horta labadii qolo oo dhibku ka dhexeeyey ay is arkaan oo arrinta ay ka hadlaan intaan cid kale soo dhex gelin. Haddii markaas la kala garaabo waa khayr, hadda wixii ka dambeeya sida loo dhaqmi lahaa ahaana muhiima dowladda Kenya keligeedna ma aha, runtu way ballaaran tahay Cabdiqaadir. Waa tahay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ku doodaya in iyaga lasoo wargeliyey loo sheegay, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn dowladda dhexe haddii safarku emergency yahay maadaama iyagu eeryada ay qaabilsan yihiin. Arrintaa ka waran horta waxaa la rabaa dadka hadlaayo oo ka hadlaayo xagga waddanka wuxuu leeyahay dastuur iyo sharci kala hagaya waxyaabaha iyo limitedka iyo xadka ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo iyadu la og yahay inaysan wax xuduuda lahayn marka la fiiriyo Soomaaliya dhexdeeda oo ay Soomaaliya oo dhan iyada mas-uul ka tahay. Maxamed Cabdullaahi waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, ma aha madaxweyne maamul goboleed, marka iyaga dhan laysu wada geeyuna madaxweyne u yahay. Uhuru Kenyatta ma aha madaxweyne maamul goboleed,
oo wajeer ka yimid maaha, waa nin ka yimid Nairobi oo xukuma dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenyana waa inuu la dilgareeyo madaxweynaha Soomaaliya. Marka haddii ay saas ay iigu yiraahdeen, anu waxaan aaminsanahay inay tahay ama aqoon darro ama inaysan ahayn wax wanaagsan oo maanta ay fiican tahay. Waxyaabo badan ay u baahan tahay in laga hadlo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada horta in loo kala sameeyo dariiqada ay kala mari lahayn arrimaha dibadda maxay ka yihiin, maxay ahayto. Anigu waxaan u arkaa maamul goboleedyadu inay yihiin arrin daakhiliya oo ay shaqadoodu ku xiran tahay keliya daakhilka meesha ay xukumaan. Laakiin marka laga hadlayo Soomaaliya, it's wider picture waaye, waa ka ballaaran yahay arrintaas. Mas-uuliyadeedana nimanka gobolkaas joogaahu ma qaadi karaan, anigu se aaminsanahay. Waa tahay dad kale oo iyaguna difaacaya Kenyatta waxay leeyihiin arrintan waa iska caadi, diyaarada helicoptera ayuu Kenyatta ku yimid Dobley, askartiisu booqday wuuna noqday. Mararka qaar saraakiil waaweyn oo Kenyaana ayaa iska yimaada dalka oo ay ku jiraan taliyaal ciidan, haddana way iska laabtaan iyagoon dowladda Soomaaliya u sheegin. Marka tanna taas waxba kama duwana ayaa la leeyahay, oo maadaama eeriyadaas eeriyo oo dowladda Soomaaliya aysan kontaroolin oo ciidanka Kenya ay tahay meel ay ilaalinayaan. Horta Cabdulqaadir, waxaa jirto inaan la gaarin maxay ahayto awooddii ciidamada federaalka oo dhan ay ku kontaroli lahaayeen xuduudaha Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda ma garan karno maxay ahayto dhaqdhaqaaqa ka socda xadka Itoobiya iyo Kenya. Sida aanan u garan karin dhaqdhaqaaqa ka socda xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, marka laakiin markay timaado saraakiil iyo ciidamo qaadanaya sahaydoodii Soomaaliya galaya ka baxaya, way ka weyn tahay arrinta. Waa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo asaga laftigiisu ay sharaf u tahay inuu wixii uu dhaqdhaqaaqa uu ka sameynayo Soomaaliya dhexdeeda in madaxa Soomaalida ay la socoto. Waa tahay marka arrintan ma is leedahay Uhuru wuxuu u isticmaalayay doorashooyinka Kenya soo socda oo dhowaan dhici doona inuu ku kasbado dareenka shacabka, maadaama ciidanka dagaalka iyo furmaha hore uu tagay iyadoo mucaaradka ay ku baaqayaan in ciidankaas la soo saaro. Marka isagu ujeedadiisu ma ahayn bahdil dowladda Soomaaliyeed uu ku bahdilayo, laakiin waxay ahayd baa la leeyahay dadka qaar iyagana ku doodayaan arrimo doorasho ayuu u isticmaalayay oo mucaaradkiisa iyo isaga ay isku hayeen. Ma waxba kuma jabna hadda wixii asaga kambayn uu sameynayo aan wax dhibaata u arko, laakiin wixii dhibaato loo arkay aan loo baahan yahay. Madaxweyne waaye, madaxweynena hadda maxay ahayd waa inuu lacaado protocol iyo nidaam, iyo markuu waddankan ka baxayo waddanka galayo waa inuu jiro ixtiraamkii. Waxaa jirto wax haddii la yareysto berita keeni kara wax weyn. Haddeer laftigeeda u baahan waxaad dowladda Soomaaliya hadda ka dhalatay 4 sano soo socoto ay u baahan tahay inay ka shaqeyso sidii loo hanan lahaa xuduudaha. Xuduudahana ciidan adiga awooda in la helo ayay u baahan yihiin. Ciidan waxaa jira hadda AMISOM aan ka amar qaadan oo waddanka iska soo gala ka baxa. Kenya waxay kamid tahay ciidamada AMISOM, waxay dheer tahay Ugandeska waxa weeye xad baan leenahay, oo xadkaasina dhibkana haystaa wuxuu yahay ciidamo noo kontrola oo checkpoints ku leh xadka annaga Itoobiya noo dhexeeya ma jiraan. Marka in la abuuro iyada laftigooda hadda wey abkoole u tahay in maxamed cabdulaahi madaxweyne maxamed cabdulaahi inuu ka fiirsado casharna ka qaato wixii dhacay, si ay Soomaalidu ula socoto si joogto ah oo ay jiraan ciidan federaalka ka tirsan oo ciidamadan la shaqeeya laftigooda. Marka laga soo tago kuwa gobolka oo Jubbaland marka laga baxo, inay jiraan officials jooga wixii waa wada Soomaali oo siiya warbixinada iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolkaas in la helo. Iyada laftigooda hadda waxay u tahay advisable madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaado waxyaabaha ka dhacaya xuduudaha naftigeeda, inuu asagu taga maaha, laakiin waa inay jiraan officials ka tirsan ciidanka militariga oo kasoo warbixiya waxyaalaha meesha ka socda, baahidooda intay la egtahay, dhibka jira, si dowladda Soomaaliya laftigeeda ay on board uga dhigato markii ay sameynayso xaggii amniga ay rabto in ay Soomaaliya oo dhan ay ka hadasho. Waa tahay arrintan
haddaynu intaa kaga gudubno balse aan jeclahay hal su-aal oo ugu dambaysa. Warar laga helayo dhinaca Itoobiya, siyaasiyiintooda waxaa la leeyahay kuma faraxsana aqbalaada Farmaajo uu aqbalay codsiga Kenyatta ee casuumaadda gaarka ah ee uu Nairobi ku tagayo, iyadoo horey la leeyahay Farmaajo waxa uu ka cudur daartay Haile Mariam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo casuumay. Marka arrintan ka waran, waxna waa hortaa in casuumad caadiya oo maxay ahayto, hadda anigu ma maqlin inuu Farmaajo casuumadda laftigeeda oo madaxweyne Uhuru Kenyatta jawaabta uu ka bixiyey adinka haddaas u haysaan ma ogi, laakiin tan ah casuumad caadiya oo imo aan wada hadalno, aan ka wada hadalno labada dal, iyo arrin emergencya iyo qalab dhacay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu matalaa shacabiga Soomaaliyeed, shacabiga Soomaaliyeedna caalamka meel kastoo ay ka joogaan arrinta dhacday shalay way ka xumaadeen. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweyne Farmaajo inuu shacabkiisa tusiyo kana tarjumo dareenkooda. Arrintan waa arrin emergency. Haddii uu caawo Farmaajo kaxo uu tago, madaxweynaheena tago Nairobi uu la kulmo, waxa laga hadlayo waa arrin ah unforeseen circumstances, wax aan lagu talagelin baa dhacay oo ah madaxweynaha dal iska soo galay. Waxaa laga wada hadlayaa arrinkaas. Marka tan Itoobiya iyadu waa arrin maxay ahayto joogto ah oo daris bay lala tahay, wadan aan daris nahay waaye, wax ka quseeyana ma laha. Hadda wixii anagu sida aan keenay ula dhaqmayno, I don't think inay jirto wax dowladda Itoobiya ka quseeya ayada iyo casuumaadeeda iyo xilligu la ballamay iyo xilligu u arko inay mudaasib tahay madaxweynaha inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ayaa loo baahan yahay in maxay ahayto laga fiiriyo dhinacaas, in laga eego moogiye in meeshu yimaado maseer. Aniguna ma qabo warkaas inuu xitaa jiri karo. Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadeer. Sidaa la socotaan dhowaan, diyaarad aan weli la sheegin waxa ay tahay ayaa duqaysay doon ay la socdeen dad tahriibayaal Soomaaliya oo la sheegay ilaa 40 qof ku dhawaad in ay ku dhinteen. Waxaa la leeyahay ilaa hadda meydadka Soomaalida ayaa laga soo helayaa gobolka Xudayda, xeebta ku taala ee dalka Yemen. Arrintan markii ay timid, dadka Soomaalida aad bay uga caroodeen tallaabadaas kadib markii dagaalyahanka Xuuthiyiintu ay sheegeen in diyaaradaasi ay tahay nooc Maraykanka lagu farsameeyo, ayna isticmaalaan ciidamada Sacuudiga ee isbahaysiga la dagaalamaya Xuuthiyiinta, sidaan ay ku duqeeyeen. Arrintan markii ay timid, cadaadis dowladda ay saareen shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu waxay ka hadleen arrintaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa weydiistay dowladda Sacuudiga in baaritaan cad lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo Sacuudigana ay sheegeen in saacadahaas waxa ay dhacayeen ama maalintaas ciidamada isbahaysigu aanay howlgal ka wadin deegaankaas dhibaatadu ay ka dhacday, balse hadda Sacuudigu ay sheegeen inay qaramada midoobi weydiisan doonaan deegaanka Xudayda iyo xeebahaas in ay kontroolaan cidda dhibaatada ka geysanaysa kadib markii Soomaali fara badan lagu laayay. Waa tahay arrintan. Sidee u aragtaa tuuxow dowladda Sacuudiga? Iyada ayaa eeriyada joogtay iyo isbahaysigeeda, haddana waxay leedahay annagu wax shaqaa kuma lihin arrintaas. Horta arrintan ku saabsan eeriyadaas Yemen, Soomaaliya maanta waxa ka dhacaya oo dhan, Sacuudiga laftigiisu waa agent aniga sida aan u arko, laakiin meesha hawsha socotaa iyo cidda wadaa waa Maraykanka. Ciddii doonta ayadu waxa sheegato ama iska dayso, Maraykankana eeriyadaas oo dhan wixii diyaarada oo dhaqdhaqaaq ka suubiya asaga iyo alaayashigiisa sida Sacuudiga, cid kalento oo weerarkaas qaadi karta ma jirto. Marka iska duwid ma anfacayso. Wixii waxaa fiican in dowladda Sacuudigana si fiican ay u baarto. Waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya inay ka hadasho dad Soomaaliyeed oo overseaska ay dhibaato ku gaartay oo in ay dowladaha kale xaajoodaan. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Waa arrin shacabka Soomaaliyeed nin dhintay lama soo celin karto oo lama soo celin karo, kii dhaawacmay Allah caafiyo, laakiin waxay bilow u tahay in
cidi soomaali disho ama gudaha soomaaliya ha ku disho ama ku disho banaanka ay jirto dowlad soomaaliyeed oo hadlaysa arrintaas, waa arrin lagu farxi karo. Tanna iskama maxay ahayto duugi karaan. Cidda diyaarada ku haysata meeshaas waa Maraykanka iyo alliance-sigooda. Weli waxaan qabaa dowladda Soomaaliya xitaa inay Maraykanka warqad u qorto, waxa uu ka ogyahay ay weydiiso meelahaasi daroniskooda iyo waxooda dhan, wax alla waxay rabaan ay ka sameeyaan Soomaaliya, Yemen, badda u dhexaysa, meel kasto. Marka dhibaatadaas waa dhibaato alliance-siga Maraykanku uu ku leeyahay gobolkaas ah, waana si fiican in loola xisaabtamo dadka la laynayo oo aan lagu laynaynin oo waxaan loo adeegsanayo magacan lagu sheegayo argagixisada in shacabkii lagu baabi'iyo. Ayada laftigeeda waxay u baahan tahay in lagala xisaabtamo cidda la dilayo, cidday tahay, wax dhan. Marka arrintaasu dowladda sacuudiga ka maharayso, alliance-siga meesha jooga oo ah Maraykankana ka maharayso, marka waa ina dowladda Soomaaliyeed daba gashaa, ayna ogaataa shacabiga Soomaaliyeedna ay siisaa update wixii arrintaas lagala kulmo. Waa tahay, waxaan leeyahay qaar ka mid ah jaraa'idka carabtu waxay qorayaan in laga yaabo duqayntaas inay sameeyeen xuutiyiinta Yemen oo iyagu doonaya saldhigyadan dowladaha isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudigu ay doonayaan inay ka sameystaan Soomaaliya si ay shacabka Soomaaliyeed iyo iyaga ay isaga horkeenaan. Waa arrin siyaasadeed baa la leeyahay, siyaasadeysan. Inkastoo haddana dadka qaar ay leeyihiin xuutiyiinta diyaarad ma isticmaali karaan. Marka arrintaa aad bay saxaafaddu marba nuuc uga hadlaysaa, ka waran. Waa ku raacsanaya aniga arrinta dhahaysa xuutiyiintu ma isticmaali karaan diyaarad, aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay. Sababtoo haddii xitaa isticmaali karaan, marka ay dhaqaaqdo nimankaanu qalab wanaagsan oo military bay haystaan Maraykanka, Sacuudiga, way ogaan karaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xuutiyiinta xagga cirka especially, way ogaan karaan. Marka anu ma qabo sabab ay hadda u garaacaan dad masaakiina oo badda dhexdeeda socdana ma fahmin. Marka dan ay ka yeelan karaanna ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliya ka jira oo dhanna waxaa wanaagsan inay ka feejignaadaan, inaysan involved ku noqonin dagaal magax kale leh meel kale u socdo, dana kale laga leeyahay. Waa mahadsan tahay tooxow, waa kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qadar yar oo aynu ku yara hakanayno xayeysiimo, kadibna barnaamijka halkiisa ayaan ka sii wadi doonaa haddii alla idmo. Bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa websayte haddii aad u baahan tahay inaad websayte yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo design-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiiniya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiiniya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa.
haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction, waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba, hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba, wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. Bandhiga inagoo ku eegi doona arrimo ku saabsan kulamadii baarlamaanku ay maanta lahaayeen oo baaqay sabab la yaab leh ayayna u baaqdeen. Haddaba arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay u baaqdeen xildhibaanada arrin ku saabsan iyagoo maqlay in la magacaabi rabo golihii wasiirada. Xildhibaan kasta waxaa la leeyahay waxa uu quudareynayaa in magaciisa uu ku soo baxo xubnaha golaha wasiirada, sida ayuuna shirkii baarlamaanka u baaqday. Haddaba warar aynu ka helayno xubno xildhibaanada ka tirsan ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ahaa mid xasaasi ah oo ay baarlamaanka doonayeen arrimo muhiima inay kaga hadlaan oo dhexdooda ah waxaa ka mid ahaa in guddoonka baarlamaanka lagala hadlo faragelinta ay ku hayaan dhismaha dowladda cusub iyo sida ay culayska u saarayaan madaxda dowladda ee ku hawlan samaynta golaha wasiirada, iyadoo muddadii ugu dambeysay lalahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari aad buu ugu dhex jiray xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabayo, iyadoo culays fara badanna uu ku hayay ra-iisul wasaare Khayre. Waa tahay barnaamijkeenna waxaa marti noogu aasaan horada kugu sheegay Xuseen Tooxow. Tooxow, arrintan la leeyahay madaxda baarlamaanka waxay gacanta la galaan ama ay ku qasbaan madaxda soo dhisaysa golaha wasiirada in wasiirada ay doonaan ay geliyaan ama ay ku soo daraan liiska. Arrintan hore ayaa Soomaaliya ay u soo martay dhowr jeer, dhibaato ka dhacday. Waa tii xataa ra-iisul wasaare Farmaajo laftirkiisu ay isqabteen guddoomiyihii baarlamaanka xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa madaxweyne Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa Shariifka oo laysku qabtay arrintan oo kale, weli way socotaa. Marka dhaqankan muxuu salka ku hayaa? meeshan haddii madaxweyne la magacaabo, madaxweynihii la ansixiyey, ra-iisul wasaare la magacaabay, ra-iisul wasaarihii la ansixiyey, ra-iisul wasaaraha waxaa muhiim ah in loo madax banneeyo, inuu soo xulo dad uu aaminsan yahay in barnaamijyada uu dejiyey iyo shaqooyinka uu rabo inay qabtaan ku filan. Haddiise aniga nin lay keeno anigoo ra-iisul wasaare ah, ninka lay keenay oo aanan aqoonin oo adigu aanan ku qancin referensigiisa waxay bilaab u tahay fashil. Madaxda baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, dadkii ay iyagu ansixiyeenna uma fiicna inuu fashil galo. Meeshan muhiimadda in la fiiriyo oo muhiimadda ugu weyn oo rabo oo shacbiga Soomaaliyeed uu sugayo waa waxqabad. Dowladdan ka horeysa waxay ahayd 4 sanadood inay xilkeeda kusoo gabagabayso, shaqooyin muhiimana ku qabato. Waad ogtahay waxaa raacday 7 bilood ilaa 6 bilood ayaa raacday xilligii ay ugu ekayd.
وانا وقتنا عاد بو قاوي هاي شقرة رابع إلا قبطو مركا لفيريو وزاري وقال هاي ستي مدبل آح مع فرسبو إنو كسو خلا حبلو إسلي هاي شقرة عاد كوالا علشان أما هوش إذن هور تعالو مركا اللي سوقي إنجريدنت سكاس وحي سوبي كران دولت صوماليا أو صمت بحس شعبك صوماليا مركا وحفر قلين آه حدي أسير اللي قويرا عدو وانو كفرقين لا ينو أقل عدو ما dadka farqiyeena in farqiyeena ma adlaa alaykum wa tay marka arintan kale ee leeyahay waxay ka turjumaayaan madaxda waxay leeyeen habka nidaamka wax lagu qaybsanaayo ayay ilaalinayaan ayay ku doodayaan madaxda أروما عن سرير ما تقبيل قيل مكون كرو صوبالي الواد بنتهي وحيو باعنتا يسير الجرع من الطلاغة سعره أن أول قيب سيقى قبيل كا طبعا صوبالي الواد من بيك كوميه وحان قاب كادو حلوه قيبين ويوافق سنتهي أن وحان مهيمة نكو إن لقاها لو وحي لقا الربي إن صوبالي الواد إن دول دل لقاها لو لكن شخصي لقا دقايو ما ها إن أديك أتراه ذو كل بيرسو نك بريت الربع لا يسقى دحب حايو أو الربع إنه شقى ودرسه سوتو عليه وحد كسوق هذا فرقسام بالمانتا هدي عن سومر قدومي عبارة المانكا أما عن سومر قبيل أو أيوة أي كانان ماشى سوق ولا عن أساس شقى لا يقصيو إن إلى بري أنا جي إيه وده شقين كرنكي أي شقى وقصيص أو آ برايم مينستر كأمام ملحوينا صوتو عن نكن وحو عابن سيهاي نن عدو كاستيهنو سنهاي نن اما باور كويم القبيل اما باور نوع كلا كويم بو عابن سيهاي لغا اذيق با امانيا اسمقل دولادات مجرايا مركتات كان هلغا اقدح بحو سيدو فرماجو قويري واهو ذا شقين كرنا مدحوينو قويري واهو ذا شقين كرنا عنيا ايا خيرا خيرا نحلو دايو ترادو انت دونتا هلا اكاتي وزير واصبو لا شقين كرو waa tahay arinta kale oo is weydiinaya waxa tahay baarlamaanka oo dhan waxay rabaan inay wasiirro noqdaan maanta waxa la leeyahay kulankii uu baaqday sabab la xiriirta koorankii oo dhameystirmi waayay iyo xildhibaanadii oo ku mashquulay guriga madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha si ay bal ugu dadaalaan liiska soo bixi doona saacadaha soo socda inay ka mid noqdaan marka taas laftirkeedu soo shaqo kale oo ummada loo hayay oo la dayacay maaha qofka hadii baarlamaan iyo wasiir uu isku noqdo ee shaqadii waxaan u maleynayaa inaysan sidaan oo kale dhacayso iyadoo arimo muhiim ah loo fadhiyo koorankii in la weynaayo baarlamaanka waa idan hadda waa in waa hal jawaab waa wax dhan guud ahaan maba aha in ra'iisul wasaaraha lagu farageliyo qaab wax u xulanayo ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa result hadda waxaa laga rabaa inuu shaqada u qabtay Soomaalidu ka faa'iido bigger picture kana Soomaalida taasa oo ah anaga wax macnaa nooma sameeyno 2300 iyo 20 wasiir miya la sameeynaa marka xildhibaan walba uu wasiir rabo aqalka hoose iyo aqalka hay'adda baarlamaanka marka la isku daro waa 300 iyo 20 iyo dhowr ah sida aan filayo intaas oo wasiirna Soomaalidu ma sameeyso maximum waxa la sameeynaa waa 4 ruux wasiir wasiir ku xigeen ee wasiir dowlad marka la isku daro marka taasu aqalka ma galeyso suuragalna laaha waxay jawaabtu haddana mar labaad u noqonaysaa waa in ra'iisul wasaare khayre uu u madax banaanaadaa in cidda shaqada u qaban karta ee Soomaali samata bixin karta uu ka soo xusho Soomaali weyn loona madax banaayo kuna shaqeeyo kalsoonina la siiyo laakiin waxa u maleynaysaa xubnaha baarlamaanka inay isbaara u taalo markaan oo ay leeyihiin wasiiradu waa qasab in annaga nala soo mariya marka waa in qaybta baarlamaanka uu madax ra'iisul wasaaruhu meel iska dhigaa in baarlamaanku ay qayb ka noqdaan wasiirada haddii ay ka noqon waayaan dee inay diidi doonaan marka taa laftirkeedu soo caqabad kale oo hor le maaha horta nadaaro ma filayo aniga hadda baarlamaan ku heshiinaya waa in wasiiradu baarlamaanka ka yimaadaan haddiisan ka imaan weynin waa carqaladaynina anu waxaan diidaynaa inaan axad ansixino inuu jiro ila ma aha
haddii uu jirona waxaa fiican dadku haddii ay imaqlayaan in laga waantoobo. maanta way og yihiin dhagxumada iyo dhibaatada soomaali haysata, oo soomaalidu ay tahay xayeysiin u tahay inta xun oo dhan. in la fiiriyo marka wariyaha ku habboon oo maanta dhibaatada naga saari kara, si 4 sano kadib, 2 sano kadib aan loo dhihin haddana soomaalidu way gaajoon tahay, soomaalidu way qaxaysaa, soomaalidu caafimaad ma haysato, soomaalidu way baaba'san tahay, caruurta soomaaliyeed kii ku baaba'ayaan, waxaasoo dhan waxaa fiican qofka inuu sumcadda ka ilaashado oo uu yidhaahdo dowlad karti u leh inay respectiga iyo ixtiraamkii soomaali ee caalamka dhexdiisa ku leed ay soo celiso in la dhiso. laakiin anigu aan wax noqdo waa shaqayn weysay, waxay shaqayn weysay 50 sano, waxay shaqayn weysay 40 sano, waxay shaqayn weysay 20 sano, generation walba oo na soo maray waa u shaqayn weysay. guddoomiyaha baarlamaankana waa reerka isaga u weyn oo meesha maxay ahayd rugcadaa siyaasi ah. waxaan filayaa inta uu fududayn karo asaga iyo qoladiisan baarlamaankaba inay fududeeyaan si loo soo dhiso dowlad soomaaliyeed oo dhibaatada naga saarta dal iyo dibadba. mahadsanid tooxow daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga oo maanta dhowr qodob oo muhiima ku eegaynay oo ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka jiray dalka soomaaliya. barnaamijku waxaa noo farsameynayay GB anigoo nadaaraan waa idila socodsiinayay, tooxowna waa uu igala qayb qaatay. waa mahadsantahay tooxow, inta aan barnaamijka lamid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefanada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro. kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7 maalmood
waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay ciladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa websayt haddii aad u baahan tahay inaad websayt yeelato. waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro.